qaybo ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii laga soo gudbiyay socdaal ku joogay magaalada Beledweyne ayaa kulamo gargaar ah la qaadanaya madaxda dhaqanka ee deegaankaasi. Soo warbixinta warkan ku soo diray wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud. Xildhibaanadan oo socdaal dhanka dhulka ah ku maray xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa la kulmay odayaashii waxgaradka gobolka, waxaana socdaalkooda uu ka bilowday dhanka bari ee magaalada Beledweyne iyago oo ku tagay dhanka galbeedka ee magaalada Beledweyne. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare waxay sheegeen in maalmaha ay joogaan magaalada Beledweyne inay u kurgeli doonaan xaaladda guud ee magaalada ka jirto, ayna la kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Kulan saacado qaata ayay la yeesheen odayaalii waxgarad ka soo jeeda gobolkii Hiiraan iyagoo kala hadlay baahiyaha ay qabaan iyo qorshaha ay damacsan yihiin. Waxaana xildhibaanada ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay helaan xaqiiqda dhabta ah ee ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Guud ahaan reer Hiiraan baan mar wada qaadan doonaa kulan guud. Waxaan u soconayna waxay ahayday xaaladaha adag oo ku ka tahay xagga caafimaadka oo shuban biyoodka iyo arrimaha soo noqnoqday iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabahaas iyaga ah oo ay ka mid yihiin biyaha xumaada marka xilligan kaleeto qorax iyo kulaylka u dhacba. Waan arkaynaa webigan inta badan dadka fogfog ay biyaha ka cabaan siduu u cagaartay in suu noqdo. Ceelasha yaryar oo dhowdhow oo aan la fogeynin oo rigiga aan ahayn oo biyaha laga cabo oo wasaqdaas soo jiiday markaysan bidaha u yaraadaanba. Waxyaabaha iyaga insha Allahu tacaala ribood dhammaystiran inaan yacni ka bixinno. Dhibaatada ay reer Hiiraan qabaan dhibaato la soo koobi kara ma aha. Isha macalin noo ah awal haddii naloo sheegi jiro la dhihi jiray gobolkii waxaasaa ka jiray maanta annagaa goobjoog ah annagaa soo booqanay gobolkii biyo la-aanta shuban biyoodka lacagtii shilin Soomaaliga oo aan la qaadanaynin oo doolar lagu kala adeeganayo marka dhibaatadaasoo dhan inaa qabtiin waa ognahay waana ka danqanaynaa. Wixii noola sheegmogi wixii aan noola sheeganaan rabnaa inaad noo sheegtiin oo kale culays dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca muxuu ahaa nabadgelyada iyo amniga. Intaba qofka asagaa og nolosha uu ku nool yahay inaad warbixinna siisaan oo annagana wixii markaa meesha aan joogna aan ugu qaban karnaan aan ugu qabanno wixiin ugu qaban karna aan dowladdii muxuu aan ka soconnay aan dib ugu la noqonno ayaan rabnaa. Anoo ku raacay xildhibaanada intii iga horreeyay waxay sheegeen waxaan idiin leenahay soo dhawaada Beledweyne indhays baan u imaanay baahida inaan idinla aragno iyo wixii jiro sida suuban biyoodka webigan saa noqday oo wax laga qaban la'yahay. Berigii hore ma jiri jirin, webiga waa buuxi jiray, webiga eber aan weligay ma arkay intaan joogi jiray. Webiga waa dhex joogi jiro, beera baan ka qodan jiro, ari baan ku raaci jiro, aqaanay. Marka insha Allahu inaan wax wada qabsano, bulshada inay iyada wax qabsataa loo baahan yahay, isguubaabiso. Tan kale waxay ku dhaanta maaragtay la qaybsato. Marka walaalayaal waa idin imaanay, dadkiinni baan nahay. Dhibaato u qaadanna magaalada waa magaaladeenni. Madaawa rabtiin ma arrimaha maxaa la yiraahdaa biyahaas iyo daacuun caloolaha waa la soconnaa, howlo badanaa jiro. Marka intii howlihiina qayb ka mid a ma wada xallin karna ilaaha baahida dabooli kare, qayb ka mid intaan wax ka qabanayna inaad la joognaa rabnaa. Marka soo dhowaada indhihiina ha furnaadaano, walaaltinimada iyo wanaagga iyo horumarka gobolkana muhiim waaye, adinkaa lafdhabar u ah. Soo dhowaada odayaashii warkiina inaad sheegataan wixii dowladda lida kaga dooni lahaa sheegataan. Aniga reer Hiiraan waa ahay, reer Jowharna waa ahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, waxay leeyihiin taariikh leh oo fara badan oo maaragta Soomaaliya oo dhan ah, aanan qabiil qaas u lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa inay usoo gargaaraan sida ay u helaan maamulada kale wax walba ay aasaasiga u baahan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa, waana mahadsantihiin. Saad boodu u rinjinaysaan dadka qolobta u rinjiyey, dadka qolobta odayaasha u rinjiyey dalka. Waxa musta fiir gaab baan na galay 97 sano maxamed salmaan ku dhacay ninkii 10 jiri waa qasaare maanta, waa duqoobi hadda waxa uma muuqdo. Kuwaas tageen ku yar aan mustaqbalka badbaadin 89 maxamed salmaan u yimid waa inaan tagaan damacay jaantarka waa laga soo celinayaa, waxa laga soo celinayaa in yar adan ciraan loo duqoobi. Xaanka barya fadlan oo fadlan gacmaha isqabsanna, waad mahadsantihiin. Taas qadaasna way noo dambaysaa, midnimadan ka wada shaqayna,
وحل إذا قد عاجران مجران إلهين مركان برينا ونقعمها إسقب سنة إلهي مراتكين وسالة محمد عيسى محمود صومالي كابل تيفي بلد ويني.